anagu hadaan nahay daryeel oo nahay ninka maamula daryeel mar walba oo istaagnayn inaan qashinka qaadno maantana farxad waxaa noo ah iyadoo maamulka iyo golaha deegaanka iyo dumarkiiba ay nala shaqaynayaan waxa weeye wax badan waa qabanay laakiin hadda tan noo taalana waa diyaar baan u nahay waxaan ku faraxsanahay in hababkii lagu shaqayn jiray waagii hore wax laga bedelay oo ay ku soo korodhay maaragtay in meel walba laga sameeyo waardiye oo aan annaguna ka qayb qaadano dowladdana ay ka qayb qaadato shacabweynka xaafadahan ay ka qayb qaadan doonaan insha allah hadduu ilaah yiraahdo waxaan samaynaynaa ololahan boqolka maalmood ah siday tahay baan u dhammaystiri doonaa insha allah goob walbo qashinahan waa kor tegaynaa waa nadiifinaynaa gacmaheennaan ku qaadaynaa cagaftaynan isticmaalaynaa gawaaridaynaan isticmaalaynaa cidna wax kama sugayno walaa hay-ad walaa cid kale wax kama sugayno annagaa isku xisaabtamayna hadde waxaan noqonayna dad isu tashtay gacantooda gacmahooda isqabsado wax wada qabsada waxaan ka codsanayaa shacbiweynta degan degmada qardho in ay dhowraan deegaankooda maxaa yeelay haddayn dhowrin caafimaad darray ka qaadayaan qashinka waxa weeye biyahan cabbayno iyo hawadaan qaadanaynaba waxay ku xiran tahay nadaafadda magaalada haddaan qashin magaalada ku tuurno oolay ku daadinno qashin ku tuurno biyaha aan cabbayno u degayaan caruurta inay cabbayso xoolaha ayaa cunaya caanaha caruurtiina aad siinaysaan baa meeshaas xoolaha ka daaqayaan caruurtii xanuun baa ku dhacaya marka taas baan ka waanin lahaa bahweynta maaragtay reer qardhood in ay ilaalsadaan ayna eegin khidmadda yar ay dhiibayaane ay eegaan caafimaadkooga caruurtooda caafimaadkeeda magaalada bilicdeeda inay eegaan aad baad inkugu mahadcelinayaa siiba dumarka waa lafdhabarta magaalada nadaafadda iyagaa mar walba uhaygan u ah aad baan u mahadcelinayaa waxaan idin leeyahay aan dadaalno aan gacmaha isqabsanno annaguna wax walba oo nalagu xukumo sidii shirkad ahaan diyaar baan u nahay ma ogtahay macamil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macamil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaa xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad direyso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta waaw macmil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga ku raaxayso isticmaal adeegyada Salaam Bank